السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV xaruntii saddexda magaalada London. waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale habeen waliba qamaysa markay ku beeganta toddobada fiidnimo ee waqtiga magaalada London inaan inuu soo gudbino barnaamijkeena toddobaadlaha ee iyo jeekada iyo barnaamijkana ala ay gala qayb qaadato mar ah fanaaneed mar ah dhawaanahan xagga saxaafadda Soomaalida waa Nimco Maxamed Cabdi Nimco Dagan مهد سليم محمد. هذا موضوع نبغى واحد عاود جعلنا مال البيت جوجان هدي إيه بيد وحابة فربنا إنه لو ذا جنا هدي إيه بيد ما لكن كجهر نعمله وحنا جعلنا برنامج كين إنه نكون ده فرنا شركة ده وده فوذي إيه ده وشو عن. هرمود تلكم وإسجارسين هاد اسكوها اللين كرتو تي اس ام كهرمود وحاد كهلي سادي قيدي وقدم بي عالم كسيدة دلمر سيرفيس اس ام اس ايو جوجل اس ام اس لاند اللين كهرمود وحاد كهلي كرتا اذيق دي اس ال كايح مباراح انترنت كا كول ويتن ايو وليبا كول كونفرنس 3G سيرفيس وأذيك إنترنت أو سبيد كيس سريع. USB إنترنت فلاش. وفلاش كأو قاد إنترنت كأو كو استعمال هالكاترب تو. أديكو كهلي كرا. فيديو كول. لايف ستريم. إيه سوشيال نتورك. EVC بلاس. والعكت هذا كو قاد موبايل كأو. كدو كاميسو. كبحب بلاشة. سيدا بيها. كورنتدا. إسكول كأي كيرد غوريجا. دلمر إنترناشنال رومين. أديك غوريجا. ولمبر كأو هرمود. كو استعمال ميل كاستا أو أت أدون كاتشوك تو. هرمود تلكم وإسجارسين توغو بلارن سوماليا أو آد كيلي كتو غوب كستو آد شوكتو غوب الدقمة يتولو هرمود تلكم وهاقب تراها باهيدا دا إسجارسينين حدا باوحي انتا سدير كل حرير هل إبر هل أما هل واي هاي آدي آدو مهد سيين كواس وحا ينشر كده فوضي برنابج كينا إيوة شاي كده وان لين هواد مهد سنتهين بل سوحا نجعل هاي عاوة أنوغو جعلو حيو فربادنين آنيهين إن أنم عنو ويديو محي عاو نوغو تلقى شاي وان داو دياش الو داي قدونا محمد واد مهادسنتي برنامج كوا برنامج كيني وتشي كذا عاوة وحينو هينو يبدأ يماوي محمد عاوة وحينو هينا كبيينو هينا شيكوين بينو هينا فيديو يا أدو ناكسن بينو هينا وداو ديا شو نصاد ريك سوى ناكسن أنا قا وحن عاوة أدو هيا قايب تايدي بحضا يدي أيا شيكوين يدالي يقصون مكوتشي وبهذا الفنانين ذي أدي اللي سوى ناكسن أد بارو فرح سنة عاو سفيا ما كان بقي عاوي لأن كات كات وأنت دالينا ويا هاي نمع سيدة تربع عاوي حنا جعلنا هدي بيد ما إنت هسي إنك بدنا بينا إنه لو دقنا ده وده شمال العالم كجوعان بس وحنا جعلنا هاي يدو مقالة عاواني نهاية إنه قاركود أي كم ذي هن مقالة قاسة أو إنفر بدنا تضبطي ده إنه كده دالينا إن إنه ده وده شو هلنا يدو مقالة أصلا ميت كم ده ويا هاي أولي بقيب تدم ببرنامج كان كوسو قادن دهنا ومقال إنه كده بناي أما أو نصو دربا وأينو إمن إن بدن بينو كعد سنين إنو كهلنا رون هانتي ومت كم إذا مامل كتلفيش كعالم جا يونيفرسال تي في أو إنو جعلنا هيدا وداش عاون إنو لو دقنو بلس قي بهاد ضبيات كده وضن تان وحنجعل هاي نمعي حاجة شيء كوين كا وليبا قاسة من الصومالي عصب وتضبادي دام بقرية عصب يو حيو فربنا لو سعدين أي سو سعدين أيام تضباد بو حنجعل هاي داوداش إنتي مع خول جلا أنا كسو قاعدة وحن qaar ka mid ah ayaa soo qaadanaya oo waliba anigu aad u qoslay xalay mar aan akhriyay kaliya iska qoslay waayay xamadu waayay waayay nimcay waxa leeyahay wa Soomaaliga cusub ee haay hadii lagu yiraado waan ka lusha haay macnaheedu waxa weeyaan shakhsiyan horta maana fahmeen hadii inta li yimaad li yiraa waan ka lusha waan ka lusha maana fahmeen waan ka lusha weey
وان كلو شاوي سيدا لو سو قري داودها سيدا وصو قري وحال ليه وان كلو شاوي وان ناصر حامد ياسين او جوغا ودنك ايلان ادبو مهسانيا وان كلو شاوي وصو قري وحاويان معنى هيدو وان جعله وان كلو شاوي وان جعله وان كلو شاوي لكن قرال هانو وصو قري وان كلو شاوي وان جعله ايو كوداو ليه هاي غاريقا يغم اها هدي لي هذا ما نفهمه غاريقا يغم اها وحال لي رمعنا هيدو وحاويان نوعا كما حلو قبل يوم ايش مره سدات تراد ور غاريقي جماعه علاش ما راح افهم غاريقي يا لهندي لا دوخي جماعه دوخي جماعه ويا وحا لي ير وان دلاليا اما قفكا سو دلاليا معناه هذا وحويا ان وقف العقل دلال كيو ويا انت سلوغ مارن عاو قار كميدان جعلنا سوقات غدهان مو كل مو ودا قادن كرنو هاو سو دونتي قفكان ادي لو يراد هاو سو دونتي دبدها سو كيميد معناه يوسف كذا. أنا كذا شيء كذا واحد لا يقارن كم إذا قف كان جيب كيسة علوس واحد يقول لي هاي والعك وأضيع العك هست. هذا ما قش قف كان يقول لي حرق مركي اللي رادو. جيب كيسة علوس. هاي. وأضيع العك هست. كأنا ذكي بنا قاطن لا أنا. أنا أفهم. وياي هاي. ويا قارب هذا نيا الله سو قري تموه الدستي وأنا مد أنا فهمين تموه الدستي معناه ده هو اللي يري قف كان وواش هذا دليل إذا تموه الدستي ولا لو مسكن جران ليلا وبرجي هران ملاني إما كمير قبل لو دستي إما كمير قبل لو دستي تعصب أنا وعلى دعدي ما تمد هاي دعادي ما تمدح وي بيلك مصدع مركي بيش اللي يسو دير العك دعادي ما تمدح وي بيلك مصدع مد او قدام بيسا عاوة جعلا ان فرا بادن باهرت الله سوق قري موحان جعلا اور ايون نقضي قفكاس توقنمو بلاوي اور ايون نقضي دام غشيد قفكاس توقنمو بلاوي اللي هاي واناسر حامد ياسين او جوغو ودن كا ايلان كاميدا داود ياشر رنانتي امان فرا بادن بوراق دي سوكو سوق قري او امان ايو اد بادو محسن تايد نيكالي را ناصر او صوت امان تيسما اقري كرنو وينو مهد علنا ناصر المركان النمع محمد او مرحبا حقي في الصومالي ما انت هذيك بوطي سيو ان اكسن حقي شي كوين كان نود بالعربيه وي محمد او مهد اد وبدن يا امان انا هلك لو سو كوبي كرن وحي نو سو دري مهد ابراهيم حسن سيو ان اكسن ومهد ابراهيم يري مقع وان كرن يا بن ملني وان كو سلامي سي غارن كو سلامي يا مهد سيو ان اكسن وحي نو سو دري دلك دوحه sheekadu waxa la magab la magacbaxday oraah Soomaaliyeed oo la yiraahdo dabagal abeeso dabagal tu shaaso ka qaba waa oraah Soomaaliyeed waan gartay oraah Soomaaliyeed wi maxamedo aan wuxuu ku bilaabay sheekada aan habeen abeesa u timid aan dabagal libaax ba u timid libaax ba u timid waay waan madaxweyni habar tuqaag ba u timid waa libaaxii si wanaagsan waxa ay tiri libaaxow waxa aan doonaya habar duqaag ha inaad mid iga guuriso haye libaaxii dhaguhu taage oo yaab abes maxaa tiri bal ku cil haye waxaan doonayaa inaad habar duqaag iga dhistanin haye habar duqaag bisugu yar war waa wareey halaysu soo baxo warbaa yaa aynaan maqal ayay nagu soo kordhay ma haye halkii baa labada fariista wuxuu yiri abeeso ayaa codsi soo gudbisatay abeeso ninkii guursan lahaa bay doonaysaa habar duqaag ka dhex guursan lahaa ayaa abeeso u baahan tahay maxamedow abeeso idina taa kuma dhacayso waad garanaysaa waa la wada baqay buu yiri mahad nin walba dabad u geeji xaggan uu eega male markii dambe ayaa dabagal halka farta taagay ana diyaar aniga diyaar walaal wada yaan war ma laho baa waa lagu guduceeyay mushaaradii baa isqabsatay ilaa calalkeega calal ku furo halkii baa la isugu mihriyay abeesa carartay godkeedi xaaxaaratayna waa la guursaday dabagal la wada ninkii dabagal قال اي فيت كي تحي ايو قد كيد انتو استول تاقي السلام عليكم ابيسو عليكم السلام ويسكتك واقي بركو بريي سلام عليكم ابيسو وعليكم السلام سودان هل كا قد كيد وحوقا بوسو ترسده ما سوكلا ما سوكلا حتى اركتي ميادة سيوا ناكسن Soomaalida ayaa waxay tahay waa oraah aan isticmaalno caadi ah dabagal dabagal la abeeso dushaasu ka qaba halkaa dushuun buu sidii maalinta loogu meheriyay ilaa hadda uu qabaa maxamedo salaanta halkaa sunbu ka salaama abeeso intii way ku qanciyay
maalma ayuu tuulada joogay ninkan waa nin reer London ah iyo sheekada laba nin oo Soomaali ayuu u tagay oo tuulada degan iyo sheekada aan ku wada sheekada waxa dhacday labadii nin iyo ninkii markii ayaan la socday London buu ka tagay cabaar buu la soo joogay London buu rabaa inuu u soo laabto meeshii tareenka laga raacay ayay u soo dhaweeyeen dhaqankii wanaagsanaa Soomaalidu la soo dhaweeyay ilaa tareenkii baa la keenay si markaa London isugu ugu laabto tareenkii markay yimaadeen ayaa meeshii xafiiskii qoladii tareenka fadhiisa ayaa waqtigii baa la fiiriyay tareenkii London u socday haduu baxay leeyahay way oo waa weyseen way way hayiraadeen kan xiga goormuu baxayaa waxa la yiri 30 daqiiqo oo kale ayuu baxayaa ha bixinina isuga way maya maya anaga shaah meelaan ka soo cabeyna haye maana ma soo laabanayna 30 daqiiqo ma fadhi karnay way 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 baxeen haye kii 30 daqiiqo 29 markii dhaaftay ayay soo laabteen way markaas u soo carreen haye tareenkii oo sii socda hay ayaa labadii nin ee magaalada deganeed hay waxa islaayeen u qabta way oo u joojiyay ninkan way hay ayagoo ka dib orday ninkii markaa London u socday tareenka rabay inuu raacana waa kan ugu dambeeyay saddexdooda way labadii ba daqtir ayagoo isla u qabta ayagoo tuuladoodii inay joogaan ahayd iyo sheekada aan ku wada sheekada tareenka u dhaqaaqay way labadii tuulada joogtay ayuu la dhaqaaqay way kii Londonna meeshii uu istaagay ayuu baa qosol la dhacay kuwii xafiiska jooga wuxuu ur maxaa kugu dhacay oo maxaa la qoslaystaa tareenkiibaaba kaa tagay intuu qoslo wuxuu yidhi labada tareenka raacday waxay ahayd kuwa degan halkan buu yiri waa dad degan magaalada tan aniga ayaa London u socday yiri marka tareen qaldan ilaa London hadda sii socda olajeedada marka waxa ahayd in aan la wahasanin 30 daqiiqo ayuu leeyahay Cali Baba oo la wada sugo waana sheekadii kii London u socda anigu ahaaba loogu magacdaray waa Cali Maxamed Qaasim oo ku magacdheer Cali Baba waad mahadsantaha sheekadaadii qosolka lahayd waad ku mahadsantahay bal markaana xagga nabcadagan sheekaba sheekay keentahay sheekan halkan ku hayo ayaa taal halmaasho maxamedow sheekadan waxay noo soo diray wiil magiciisa kusoo koobay axmed meeshuu degan yahayna muu sheegin si wanaagsan waxa uu yiri galbeedka London waxa ka dhacday buu yiri maalin maalmaha kamid a ayaa booliis wuxuu yiri nin eryanaya ayaa wuxuu yiri makhaayadaha Soomaalida ayaa ninkiio ordaya ayaa maya wuxuu yiri sidaa u dhaafay booliiskii markay arkeenoo soo socda ayaa wuxuu yiri waxa la wixii Soomaali meesha joogtaba ninkii eryaday kadabcarrey ninkii sugaha tuugkii baa lasoo ay qabteen soomaalidi soomaalidi waa ilaa wuxuu yiri 15 nin oo soomaaliya si wanaagsan oo tuugkiisu qabta tuugka u qabta booliska ku sima wuxuu yiri booliiskii baa ugu yimid markii booliiskii ugu yimaadeen wixii is haystaa ayaa wixiiba lama kala eegin tuugkiya kuwii qabtaya wixiiba faan baa lagu guray waa la qaaday meeshii police station-kii baa la geeyay waxa la yidhi maxaa ahayd dee booliiso markaanu aragnay inuu ninku kaa cararayo ayaanu idiin qaban waxa la yidhi haddii uu wax idin yeeli lahaa ninkan yaa ka mas-uul ahaa yaa idiin shaqada noo qabta markaa waxay sheekadaadii bay la halmaashaayay xagga hubsiimada aad buu u wanaagsantahay wax la hubsado
أنا أقول لهم مقالة فر بدن الناس وصعدا شركة ما شركة قصلي رون هانتر ويجو قصلا سي سي إم إن معوي واحد اللي يرين رمية أيه واحد تجي مجاله شركون رمية قف مرك يوم مجاله تجنا وشركون آلة بقصلا واحد اللي يرجود هانورت برنامج كلا سلام يا وحمد عبد الله أو جوكت مجاله ذا نيروبي ودك كاني برنامج بهذا برنامج كجود هان يولي بوحلا ذا أمين أرتسي قبل دي سجيجة أيه سلام يا حمد عبد الله ود ما حسنت حمدي نيروبي وجوكت واحد اللي ذا ويل رباديا أيه واحد وتجي guri adeerkiis adu miyigu ka yimid guri adeerkiis oo magaala ayuu tagay marka ninkan reemiga magaaladii markuu yimid oo guri adeerkiis uu yimid wuxuu ogaa guriyan adeerkiis uu tagay wiil uu dhalay adeerku oo xanuunsanaa inuu jiro ha ayaan dambe gabar kale ayaa ka xanuunsanayd marka cidda wuxuu u dareemayay in maaragta dhibaato haysto way guri markuu cidda uu yimid asoo miyigu uu ka yimid oo cidda uu ku soo darsamay ayaa waxa dhacday in gabar adeerkii uu dhalay oo timaheeda color marisay color marisay ay guriga joogto maalmi hore oo asuu cusba madaxay waxay saaray jirtay maradi way markii aragtay ninka inuu san marti aheen guriyana kamid yahay ayaa waxa istiri kolay marti ma ahwaan in walaalka ah oo maaragtay adeerka dhalay sidii hore waxa uu xijaabay saxbii haa xijaabane way ilaa timaha color ayaa nuuca u marsan way ninka miyigu kamid way waxa dhacday mar allaale iyo markii uu arkay gabadhii oo timeedii colorkii leeyahay horena uu ogaa adeer inay ilmo ka xanuunsan yihiin ayuu cirka inta u booday oo madaxa qabsaday tola iyo tola way balaayo daldal waxa far badan baa la soo qoray runtiina saxafada aan shaqada ku wareegsaneen wax aduu cirka inta u booday ayuu wuxuu adeerka inta tagu wuxuu yiri shalana waxa ka xanuunsanaa wiilkaagi maalin dhaweyd gabadhii baa ka xanuunsanayd haddana gabadhaadii timaheedii waa wada cadaaday oo weli wuxuu yiri ciradii ama kalarkii saxda carada lagu yaqaana ma aha kalar baa marsan marka wuxuu yiri gurigaaga madaxayga kalarka gabadhaad intuu soo ekaan jooga intaan waalida timaha iga soo bixin miyigii u laabtay waana sheekadii xamdi cabdilaahi oo joogta magaalada nairobi wadanka kenya gabadhii hadda timaha kalarka marsato xamdi aad oo maasan tahay oo joogta magaalada nairobi aad baa nooga qosla siisay waa timihii sheekadii la magac baxday raadi reemiyigii magaalada tagay waana mahadsan tahay xamdi bal markaana iyadoo aan ogaa muuqaalo fara badan inay noo soo socdaan dhanka nimco degan maxamedow oo anigii hore kugu soo sheegay waxaan kuuri bahdayd ayaa sheekooyin badan inoo soo diray si wanaagsan aan ku horeeyo nakiib axmed xaash waa musician weyn oo heer macalinimo ka gaaray si wanaagsan aalada aada u badan buu ayuu tumaa nakiib axmed xaashi siiba waxaan aada u jecelay gitaarka gitaarkiisan aada u jecelahay waan gartay nakiib wuxuu uu ina salaamayaa marka hore ammaan aan halkan lagu soo koobi karaynin ayuu inoo soo jeediyey waxa uu saddex nin ayaa saaxiib ah mid wuxuu uu gadh cadda midna uu madax cadda midna garba muu lahayn maalintii dambe ayaa wuxuu yihi lays wareysta waa asxaab isku cusub markaasoo isku meel ka shaqeeya wuxuu yidhi markaasaa midaba mid wareystay war adiga maxaa garhka ku caddeeyey markaasi waxay caddeeyey naag ba-an baan qaba naag ba-an ayaan qabaayo saasuu garhkii caddaa waaye waraadna madaxa maxaa ku caddeeyey markaasu yidhi madaxu garhku dee 20 sano ka weyn kalar laakiin muusan marsansadi gabadhi kalar muu marsan waa kalarkii rabaaniga ahaa weeye wuxuu yidhi garhkani waxa uu ka da-weeyey 20 sano madaxa madaxani 20 sano ayuu garhka ka da-weeyey waan gartay ka soo socda ugu wareer badan war adigu nin weynna waad u eeg tahay garhna meel hida maxaa dhacay wuxuu yidhi in la hidaysto waalidka ma ogtin horta habuur mid kamaranka ma jira soo maaha ha ti hooyadee baan ka raacay anugu hooyadee baan ka raacayo hooyadii aabahay midun baan raaci lahaa hooyadee baan raacay waad naga qosilisay sheekadaas waxay noo soo direen nakiib axmed xaashi aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa aad baan anugu farxay inaad nala soo xidhiidhay aad baad mahadsantay nakiib waayahay aad u mahadsan yahay iyadoo aan ogaa muuqaalo fara badan inay jiraan caawa xagga muuqaaladan jecelaha nimco bal markaana inaan u weecanno waa muuqaal aan ka cabsanayo dad fara badan oo soomaaliya inay isku dayaan inay sameeyaan waa gaari wada xamuul xamuulka uu wado marka waxa uu rabaa haddii la yihaahdo mid midha loo dejiyo waqti badan buu qaadanaya laakiin haddii
sida uu u dajin doono jacala dawadashan inay arkaan ayaan ka cabsanaa dawadasha qarkood waliba ragga ama gawaarida xamuush xamuulka wada gaarigaan waa gaari xamuulka marka laga dajinayo marna hor u socdo marna gadaal u socdo qaabku uga dajinay qaab igu cusub ah waan jacala dawadashan meel walba caalamka joogan inay la daawadaan waa gaari cusub gaari dajinaya xamuul waxana muqaalkaas noo soo diray abdullahi aad buu mahsan inkastoo uu sheegay meeshu joogo ee dawasha wacan way hay aad iyo aad u mahsan yahay muuqaalkaas arkayseen aan erina dawadasha meel bay joogan ana la daawanayeen waa sida gaariga uu dajinaya xamuulka aniga macna aan wada daawanno run ahaantii abdullahi oo noo soo dirana aad buu mahsan yahay nimco ka warna sida xamuulka looga dajiyay wallahi si la yaab lahayd anigu waxaan islaa dib u dhici doona gaariga soo maaha siduu istaago ma hadana laakiin uu sigtay si wanaagsan nin sigtay ma nabad gelin bay soomaalidu tirahda hay isku dayayna ninkaas uu sigtay oranina uu ku nabad galayo hay isku dayayna atraay karin wayaa bal markaana xagga sheekooyinka nimcoy haye maxaad noo haysaa maxamed oo sheekooyin aad u badan baynu haysanaa sheekadan waxaa la yidhaahdaa af maran baan la qoslaa af maran baan la qoslaa baan la qoslaa waya sheekadan kulli nin baa sameeyey inaan baa horta inoo soo diray sheekadan faysal cabdi axmed baa la yidhahdaa ninka inoo soo diray magaalada uu jooga muu sheegin faysal waxa uu yidhi waxaa jirtay buu yidhi nin laba xaas lahaa labadiisa xaas mid ilaahay awlaad muusiin midna caruur bay lahayd marka uu guriga caruurta joogto uu joogo ninkana wuu qoslaa marku xaaskiisa kala joogo ma qoslo maalintii dambe ay gabadhi hinaasto tiri waxaan ku weydiiyey qosolkaaga waanu ka fadhihi karlaan markaad gurigaa joogta maxaa kuu diiday inaad halkan ku qosasho wuxuu yihi markaan gurigaa joogo af maran baan la qosla ha af maran baad la qosasha ha way sa uma tishaan kale way inoo tahay dabeetana maalintii dambe ayaa ilkihi iska gurtay buu yidhi ee waa inuu qoslaabay tii af maran mar hadduu la qoslo maxaa kuu diiday af maran ilkihii baaba iska soo gurtay hee waabay soo qosashay markuumarka habeenkii soo hoyday ayaaba qosol ka horgeysay caaguhu wax ka dayay u baqay marka waxa uu af maran baan la qosla uga jeeday caruurta herera ilkahala caruurta de marka yarta ilka ma laha caruur baan la qoslaa buu jeeday marka gabadhii ilkihii waa iska gurtay halkaa waxaa ka dhacay khasaaro weyn soo maa ilaa idan caruur siiyo waayahay waxaan jeclaa iyadoo aan ogahay daawadayaasha meel walbay joogaan caalamka sidaan hor caawa in kugu ballan qaadna inay soo socdaan muuqaallo run ahaantiina qaasa inaa bal markaana inta aysan muuqaalka xiga aysan noo saarin nimca inaan soo qabto qaybtii rumayso ama rumaysaneed iyadoo daawadayaasha ay aalaaba yihahdaan qaybtaan noo zaa-idiya fadlan waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood aynu soo gaabino sababtuna ay tahay waqtiga waxaan jeclahay in qayb ka yarna aynu ka soo qaadano toddobaadkan waxaa la yidhi nimcoy rumayso ama ha rumaysanin waddanka thailand ayaa noqonaya baa la yidhi waddanka keliya ee adduunka laga helo goobo ganacsi goobahaas oo waxaa la yidhi weliba rumayso ama ha rumaysanin waxaa loo sameeyey meelo gabadha iyo wiilka marka ay
suuqa tagaan ama goobta ganacsiga tagaan meel ay ku nastaan laakiin meelahaas waxa ku qoran waa hadii aad shukaansi doontahay ama guur doonaad hadii kale isugu soo dhawaad hadii kale farisan marka dadka goobta ganacsiga ku taala waddanka Thailand markay galaan qaybtaas dadkii fadhiya hadii gabar aad ka hesho xoga ay fadhiiso oo la jeedada u fariisato darbiga ku qoran tahay iyo checkada aan ka absana suuqyada in lagu qoro meelaha waa laga caayaa iyo kulli way ay waddan ka taalo bal leh sawe ka caagaysaa inaga xaqiinay iyo sheekada agooda sheekada waxa la yiri waxa rumaysan ama rumaysan baan ku jirnaa xulka kubada cagta ee ragga ee waddanka Shiinaha ayaa noqonaya baa la yiri xulka kaliya ee kubada cagta dunida ee loo sameeyo ilaa iyo 200 oo barkadood oo meelaha ah lagu dabaasho iyadoo waxa la yiri sababta ugu dabaalanayaan ay tahay in ku bartaan ciyaarta ama qofba sidoo u yaqaan karateega markii ay soo dhameystaan waxa la yiri kubada cagta ciyaartooda ayay laba barkadahaas ayay waxay ku sii ciyaaraan karateega ayaa leeyahay warmaysan ama hormaysanin qaybta waxa uu muddo London caawo toddobaadkii horena Rayuka iyo Rayland ma lagu dhagana toddobaadkan waxa uu muddo iska maray waliba Birmingham baa lagu dhagana caawo Rayland baa lagu dhagan yahay iyo sheekada aan ku wada waxa la yiri magaalada London rumaysan ama hormaysanin ayaa waxay noqotay baa la yiri magaalada adduunka ugu daran marka ay timaado wax isdoo mariska iyo sheekada baa la yiri xag baasaboorada rumaysan ama rumaysan waxa lagu leeyahay shan qofood lix qofood ayaa baasaboor waxa laga yaabaa in hal mar lagu soo wada geliyo marka waana daawadaasha caalamka meel kale gudisay waxaaba inoo soo qoreen qayb ka mid ah oo soo qaadanay wayna mahadsan yihiin meel bay caalamka joogaan bal markaana xagga muuqaalada iyo waliba Nimca Maxamed Nimca Degan waxaan horeysiisanayaa Maxamed muuqaalo aad u badan bayn halkan ku haysanaa kabay aan aad uga helay kabayga waxay noo soo dirtay sagal bay noo soo dirtay dubay bay nooga soo dirtay kabaygaas wuxuu ka hadlaya halkan marka aynu joogno iyo dadka dalkii jooga way kala war la'yihiin sax waxa uu markaa kabaygani uu macneynaya fikirka laga haysto qofka jooga qurbaha iyo qurbaha waxa yaala inay kala duwan yihiin tulucdaan aanu dhaadhicin ila daawo kabayga bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan meeshan ku duubo tix yar oo afarey ah oo isugu jirta af ingiriis iyo af soomaali oo mixla oo mubtaduhuna af ingiriis yahay khabarkuna uu ah af soomaaliya tixdan oo ka hadlaysa dadka qurbaha jooga duruufta cakiran ee ay ku jiraan iyo xugla-aanta dadka afrika jooga ay u haystaan inay yihiin dad cadow ah oo xoolo ka buuxa dhegeysi wacan non-stop inaan ahay isbiirkaygu hay yahay islow aanan socon karin outside-ka mooye in dhowr aanan joogayn ayskiya qabowguna oldimaan u daran yahay albertana isliibari addimadu ku jabayaan isliibkayga oo idil only 4 hours yahay including maalmihii weekendiga la odhan jiray inkamkaygu low yahay akoonkaygu madhan yahay always tire aanahay immigranti waa gune abuse-na aan qabo skill xumo daraadeed labor aan ag taagnahay education-kaygii already finish yahay ignorant jaahila equal aanu simannahay umuurtaydu say tahay upside down u rogan tahay age-kaygu weyn yahay school aanan dhigan karin afrikaay odhaahda I need money hadduu yahay every month bill-kii oh yeah sugaysaan you know exactly information kaygii if you're not aware that again bay inoo tahay kala war la aabu yiri wallaahi maxamedow ninkan aad buu waa gabay afarli baa la dhahaa gabayada noocana si wanaagsan waa nin aad u farshaxana ninkaas magaciisa waxaan ka xumahay nasiib daro magaciisa ma hayo laakiin waa farshaxan aad u wanaagsan weli waxaan ka helay qaybta uu leeyahay nimcoy marka uu leeyahay ingiriiska iyo soomaaliga marka isku qaso uu leeyahay information kayga hadda haysatay you know exactly information kayga bii hadda waad ogtihiin weeyaan noloshayda iyo noloshaydii wixii badda gacantaan ka saar warbixintii dhamaystiran aad buu u mahadsan yahay gabayaaga weyn sagalna aad bay u mahadsan tahay oo noo soo dirtay gabaygan haddii aad gabayo kale ka hayso waxaanu kaa codsanaynaa sagal inaad noo soo dirto amaba gabayaaga laftiisu magacaaga anagoo aan garanaynin si gaara noola soo xidhiid waad haysaa emailkaygana
waye hay aad iyo aad u mahadsan yahay gabayagaas runahantiina aynu ku wada hadalnay bal markaana xagga sheekooyinka sheekadana waa sheeko kale oo runahantii kamid sheekooyinka toddobaadka ugu wanaagsanaa ee nala soo diray waxa la yiraahdaa aan ku wada sheekada hore iigu soo qaad kabahayga waye waxa la yiraahdaa nin maskaxdu markaa xanuunsan ee dalaha caafiyo yara waalna ayaa wuxuu ku xariisnaa hal yiri meesha dadka lagu xaray xanuunsan ama dadka xanuunsan meesha la geeyay aan ku wada goobtaas ayaa waxa la yiraahdaa hay'adda UNICEF qaasatan oo ayadu markaa mas-uul ka ahayd goobta dadka lagu xaray maskaxda ama waalidu ay haysatay ayaa waxay u gaday dadkii oo dhan meel waxay siisa joodar ay ku seexdaan meel maaragtay ku cunayaan waxay u fara badan baa loo sameeyay way ninkan marka kabo cad asagu marka ninkan yaro waalan wuu seexday markii uu seexday nimco ayaa waxa dhacday hurdadii meel fiican u marayso ayuu wuxuu ku riyooday isagoo hay-adda UNICEF ay siisay kabo ama buud qof walba siduu yaqaano cadcad oo qurux badan oo weyn marka uu riyoonayo moogta hurdadii markuu ka soo kacay ayuu kabihii waayey kabihii cadcad ee hay-adda UNICEF ay riyada ku siisay kabo uu ka helana way ahaayeen ayuu waayey mid kale oo asaga ag jiifay ayuu dhagtiis intuu u dhawaaday marka waa nin kale hurdo garabkiisa hurda ayuu wuxuu ku yiri war waxaad ii soo qaadaa buudkayga ama kabahayga cadaa halkii ayaan ku soo iloobay waa hurdadii moogta ninkan wuxuu isleeyay hurdadii ku jira halkii ayaan ku soo iloobay adaaga oo weliba ha ka soo tegin haddaa ka soo tagtid kuwaaga u maqan olajeedada sheekadana marka wuxuu leeyahay weliba aan aad uga sii helay cabdi qafar cali oo jooga magaalada addis ababa waddanka ethoopia wuxuu leeyahay muhiimadda oo weliba olajeedada sheekadan aan soo qaadana ay tahay wuxuu leeyahay soomaalida dadka markay waalan yihiin ama ay madaxa xanuunsadaan way ka sii daraan ama way sii waaliyaan lugihii bay ka xirayaan meel bay gooniga kusii samaynayaan labadaa qofi marka wuxuu yiri sheekada is-ag huruday maba isku ogolaanayaan soomaalida qof walba gooni ayay kusoo xiraan buu leeyay waana wax uu kaga digayay in soomaalida dadka markay wuxuu ku leeyay qofkii waa lasii aflagaadaynaya wuu waalanyahay waa la ceyrinaya dhagax baa lagu tuaamarka run ahaantii cabdi qafaar cali oo jooga magaalada addis ababa waddanka ethoopia ulajeedada iyo wacigelinta sheekadaada ka dambaysan aan daawadayaasha u gudbina waad ku mahadsantaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka iwad sheekada ula soo xiriirtay bal markaana maxay nimcano haysaa iyadoo aan ogahay muuqaalo fara badan inay jiraan maxamed oo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi dadkeenu waxaad moodaa sheekooyinka hadda ay inoo soo diraan dadka daawadayaashii inay sheeko wada wacyigelin ay aada ugu badan yihiin anigu sheekada aad imika sheekaysay aad baan uga helay mid la halmaasha ayaan halkan ku hayaa caashe yuusuf caashe bumbe ku magac dheer sheekooyin horeo aad wanaagsan way inoo soo dirtay ayaa sheekadan inoo soo dirtay sheekadani waxa ay ka dhacday bay tiri magaalada hargeysa waxay la halmaashaa dadka maskaxda ka yara jirin marka wacyigelin baa ku jirta maxamed oo qofku hadduu waalan yahay maaha in waalidu tahay inuu qofkan aan waxba ogeyn waayo sidii hadday farku xanuunso kale maskaxdaa qofkan xanuunaysa dadkeenu fikir kale ayay ka qaataan qofku marka uu waalan yahay oo waa looga sii daraaba sidaad hore u sheegtay haddaba sheeko aada u cajiib badan ayaa ka dhacday magaalada hargeysa waqtiyadii dalka lagu soo noqday ayaa meel kamid a magaalada hargeysa fooqa aan idhaahdo nina faarax joome agtiisa ayaa waxaa yaalay dhagax weyn oo aad u weyn maxamedow oo leeg aan ku qiyaaso gawadhada yar ee aynu dalkii taxiga aynu u naqaanay dhagaxaasi bilicdii magaalada beriga ayuu maya dilay oo aad buu fool xumaa qolyihii dowladda hoose ayaa qandaraas ku qaatay inay dhagaxaas ay meesha ka qaadaan waa la isku dayay 30 cisho ayay qandaraas ku qaateen waa la waday bay tiri caashi 30 cisho markay dhammaadeen dhagaxii waa la gubay wuu guban waayey ayaa haddana qolo kale la siiyey qandaraaskii 30 kale loogu daray maalintii dambe ee waxba laga qaban kari waayey dhagaxii ayaa nin waalan halkaa ka soo baxay waxa uu yidhi waryaarahin waxaan idin weydiiyey ma dhagaxan aad imika 2 bilood baa wadeeni miyaad tab iyo xeelad kale miyaa u garan weydeen waa la dhagaysto haa makan haa 2 mijoodaa jaaday lasoo gaarbiy labadii mijood baa maxamed oo loo keenay labadii mijood markii loo keenu ka qabtay buu yidhi war miyaa garan weydeen dhagaxan in leeg un dhulka hoos u qodo dabeeta labdhiya maxamedow halkii baa maxamedow lagu qoday dhagaxii waa la libdhiyey imika gawaadhidaa meeshii dulmarta markaa caashi aad bay u mahadsan tahay horena way inoola soo xidhay sheekooyin aad u wanaagsanna way inoo soo dirtay sheekooyinka wacyigelinta ana daawadayaasha waxaan ka codsan lahaa in
maadaama barnaamijkeenu yahay mid aynu ku horumarinayno in dadka aqligooda inaan wax ku kordhino waxaan jeclaan lahaa sheekooyin kasta waxyaabahan la halmaala inay aad inoogu soo badiyaan aad baan caasho u mahadsan tahay fikirkee sheekada aad noo keentay aad baan uga hadlay caasha way hay aad iyo aad u mahadsan tahay daawadahaasi daawadayaasha kale iyadoo caalamka meel walbaad joogtiinna sida ay nimca tiri run ahaantii muhiim tahay inaynu helno ama aynu la wadaarno sheekooyin wacyigelina iyadoo oo muuqaallo fara badan ay jiraan waxaan jeclahay bal markaana inta sheekooyinka aynan u gudbin inaan u laabto nimca degan iyo weliba muuqaalka ee caawa noogu talagashay ee noogu xiga muuqaalada iyadoo weliba qaasatan sidaan hore aan kugu sheegna caawa aan inay hayno muuqaal qaasa oo mid ka mid a maamulka telefishka caalamiga universal t v nagu qaatay saacado in aynu ka codsano muuqaalkaas inaynu daawadayaasha la wadaagno oo aan inay hayno balse muuqaalada kale iyo nimca degan maxamedow muuqaal qosale laakiin aan la rumaysanayn ayn halkan ku haya waa muuqaal rumaysa ama rumaysana muuqaalkan waa nin biidsa liifargaraynaya ama xaafad geynaya ninkani liftiga ama wiishka halba sida loo yaqaano ayuu ku jiraa intuu ku jiray ninkan wuu naceebeeyey teeda kale oo dadkii reer soomaaliya ama somaliland adigu guud ahaan dalkii joogay way yaabayaan magaajada intan leeg baa meesha taala ay horta odhanayaan balse intaanan faahfaahin bal ila daawada muuqaalkan Caught red-handed, an unsuspecting delivery man picks toppings off a pizza only to be captured on CCTV. The hapless fast food employee from St. Petersburg in Russia couldn't resist rummaging through his delivery bag in the short journey in the lift, pawing at the surface of the pizza before arriving at the right floor. The hilariously off-putting video has since gone viral, with his employers being forced to issue a statement saying, "We realise that it's so tasty even our couriers can't resist, but all the same, we've decided it's necessary to protect our clients from gluttonous staff." As a result, they've promised that from now on, all boxes will be sealed to curb the excesses of any more peckish pizza delivery men. waxaa aad u la yaab badan waa arrin laakiin aan idina ma rumaysan karta arrintan dee malaha tobin badan oo anigu beryaha anigu aad ban biisada horta u jecla biisada o dhiman waa la ii keeni jiray madhexda lagu sohaka ku galay tobinka layska tiriyay marka biisada laydin keeno rajeynaya muuqaalo fara badan caawa nimca noo heesaa run ahaantiina muuqaaladii kale aan idin sheegnay soo socdaan waxaan jeclaa sheekadan inaan ka hormariyo iyadoo weliba aan kaga mahad celinayno daawadayaasha meel walbay joogaan waxyaabaha qosol kale inoo soo diraan waxaa la yihahdaa waan ka dhutiyaa sheekadan waxaas anigu waan ka dhutiyaa guud ahaan bahda barnaamijka la salaamaya waxaa soo diray cabdifataax qadar oo ku nool magaalada jigjiga aad iyo aad buu mahadsan yahay guud ahaan wuuna salaamaya cabdifataax waynu kaa qaadnay intaa kadib wuxuu yidhi gabar lugta wax ka gaareen oo markaa dutinaysa ama hintinaysa qof walba siduu garanaya ayaa waxaa u yimid wiil taasoo hasaawo ka raba markii shukaansa iyo hasaawihii la gala oo sheekadii meel fiican marayso ayaa mar allaale iyo markii uu gabadhii wixii rabay uu u sheego ayuu markuu dhaqaaqi rabo ayuu wuxuu yidhi waan ku jecla ayuu ku yidhi mar allaale iyo markuu intaas yiri ayaduna maanta dhan way daashise u baxday la-eed oo waxaa isleeda haddii adoo dhutinaya aa baxdin wuu ku arkaya meeshiina wixiibaa ku gabagaboobay mar allaale iyo markuu afkiisa ay kasoo baxday waa ku jecla ayaa inta birteedii qabsatay waxay tiri waruuxaas anigu markaa maqla waa ka dhutiya ilaa gurigeedii ku tagtay waa dhutinaysa asagu wuu yaaban yahay qofta maxayd cajaa'ibka laakiin lugta run ayay u dhutinaysa waa ku qarisay sidii yaro ku baxday waana sheeke gaaban oo macno leh daawadayaasha aaday u mahadsan yihiin cabdi fataax qadar oo jooga magaalada jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantay cabdi fataax bal markaana xagga muuqaalada kale iyo weliba barnaamijka intiisa kale iyo nimca muuqaal aan anugu si gaara inoogu soo dooray waa inan yar oo shinjir ah caruurta waxaynu ognahay wixii la gashado ayuunbaa laga helaa inan ka yari isaga oo shinjir ah ayaa haddana waxa uu qabanayo iyo ajkiisu isma laha bal daawasha wanaagsan ma
طال محمد وآد وعجيب بطن وحان والدين تقول طن لها المهو أنت أمري هاي ماها إنه المهو كحياة قاري لكن وحكوتو سيسا عقل جيسو إنه المهو حكا استقبان كارو لكن عقليا بانو حيابها كواوين أن لو برينين إيه وحان وقص عضا سيدا وقاري قبقو كحي أي وح الله وحي أكل شبطان باي المهو أي نقونيا كهر إنت آن المهين أينان أقدبين aan meelaha wax lagu soo baro maadaama in joogno qorbo inaa ku shubataan ban waalidinta kula talin laha waa yahay aad iyo aad oo mahadsantahay bal markaana waxa maadaama aan aragna wiil yar oo wax dhisaya bal markaana waxaad nala daawateen waa xagga guriyaha nimba wuxuu rabaa wadanka afghanistan waa nin afghanistan joogo wadankiisa afghanistan guri ayuu lahay guri ayuu xuro markaa inuu jajabiyo ama uu burburiyo qof walba sidoo yaqaan markaas wiiliba qaybta hoose ee guriga ayuu gay waxaan rabaa inaan kaga hor dhicin daawadayaasha ee waxaad nala daawataan muqaalkii sida loo burburiyo waa nidaam cusub loo burburiyo asagu sidoo arkay dadumunta ama burburinta guriyaha ee daawasho waxaan kale ninki markii guri uu dumiyo waxaan istirmaashay burburka ayuu galay sa wax yar kadib waxa soo bax ninki uu qoslayba kaba qasnaba aqal xumaa yahayd kuntii sidii inuu qatar galiyo waga kuntii aqal xumaa yahayd uu badbaaday anigu isma lahayn ninkaasi waya markaan xaqi sheekooyinka waa hagaag xaqi sheekooyinka waya sheekadan waxay noo soo diray maxamedow abdirahmaan oday abdirahmaan oday waa fanaan waan garad هادي أدي عد وناكسن ما شاء الله وانكحو ما هاي ما دام ينال صحريري وحو وناكسنا لهي تهس عبد الرحمن ليه لنعاو برنامج كانو كسو قادنو هساها تي إنو ما سورتا قليسو برنامج شدا دنبي أيانو عبد الرحمن يسباريطون طاوضا يا شهدي لهاي لهذا انكستو أدلو يقانو سيو ناكسن وحو إلى عبد الرحمن شاكدن وآد بو إنو سلامي محمد إيو نمعوان سلامي يا بيوري ونكا قادن عبد الرحمن وحو إلى شاكدن وحل نغو مقعدري ilmihi foosha xuma ilmihi foosha xuma waxa uu yiri waxa uu yiri abdirahmaan gabadh baba soo raacday waan gartay markay baskii soo raacday ayaa ilmi yar bay wadatay ilmihi yara ayaa wuxuu ninkii baska ag fadhiisatay waan gartay markaas wuxuu yiri sidaa u eegay naayil ma hadda taa fool xuma markaas uu ku yiri ninkii basku ay markaas ay oday weyn oo gadcad oo gar weyn ay halkan fadhiyay buu yiri sax odayga bay ku tiri adeer ii qaba aninka shaqo ka qabtay ilmahay gacayay wuxuu yiri ilmihii buu yiri kebad dili kan haa wuxuu ku yiri ilmu foolxuma ma kan daayeer usii caay odagii baba ka sii taray ba ninkii ay dilisay lagaad yaa kun baa looga jeedaa wax gaar maaha aad baad u maadsantay cabdiraxmaan waye aad iyo aad u maasan yahay abdirahmaan iyada wali baan ogaa daawadaasha meel bay joogaan sidaan caawa horan kugu balaqadna inay soo socdaan muuqaalkaas oo barnaamijkeena ee wad sheekada caawa aanu jecelnahay inaanu kusoo qaadano waa loo muuqaalo isdaba yaalla isla markaana aanu jecelnahay midda koowaad waa xagga maska qofka markuu maska cuno iyo weliba qofka bini'aadanka dhiiggiisa siduu noqonayo ayaanu jecelnahay marka koowaad inaanu ka hormarno ee daawasha wacan технологии простые но это смертельно опасный бизнес Вот это ужас. Змеиный яд стоит кучу денег. Грамм высушенного яда стоит дороже грамма золота. Be
Я смог убедиться сам, каково воздействие яда гадюки Рассела на кровь жертвы. Через несколько секунд кровь свернулась, жертва, несомненно, была бы мертва. way hayad iyo adu mahsanay isla markaana maska sida daawatay nimco wuxuu ahaa sunta maska qofka markii uu qaniino ama uu cunoba halkii dhibac oo kaliya suntaas ma aragtay dhiga sida uu noqonayo ayaa ahaad balse waxa jira waa dhinaca xun markaan aragnay mid kamida waliba shaqaalaha ma aha oo wariyashi ma aha waa maamulka TV ga runahantina saacada far badan lagu qaadatay inaynu ka codsano ayaa maska sidaas markii waxa uu qaniino ama uu cunoba dhibacdiisa sidaas noqonays ayuu geesinimo ayuu geesinimo caawa maskii ayuu wuxuu saartay madaxa dushiisa waana engineer Ahmed oo jooga waddanka Singapore isla markaana mas madaxa loo saaray aynu aragno bal geesinimadiisa سينما كبدن لم تركز ولا حل وداي تمره مدي وحان اري اني هو سيده حالد و خيو قلبي كما مقلك كما يسموه سيدان او غريريري ولي ما انا غريرين واي هدا وداشا موقالكاس اد بو ما سن رن هانتينا ان فر بدن كود سنيني وا موقالكي انجينير احمد اسلام مركان اه مامول كتلفيش كان عالمي غا يونيفرسال او اه ملكي لها تي في غان عاو كغم حد علنا رن هانتينا ساعده نغ قادته انو كدحسينو انو داوداشا ودا ما انت رميسه واي مركو انو اوغلاادا مركو انو اوغلاادا ان اوغم حد علنا انجينير واد محسن تحاي سيده وانا اكسان نوغا اقبشاي واسغو جوغو ودا ك سنغافور أنا جعلنا هذا وضعه هدي أبين المقال كاسين وهذا المقال كي يقدم بيه بالمرة كان حاجة نعتقدنا. أدي أت أيان ودينكم هذه علنا يا دمانتين تعوضيها شو وقت يقود النسيج أنتي وإحنا صادرتي إن أنتي أنو حلالنا إن أنو صودينو إن ورقه إنه صادرين أنت أنن حلالنا وحنو وأنو كأضر دارنا إن وياه aad iyo aad ay u farabadnaayeen sidaad waxyaabaha noo soo dirteen muqaalaha ahaadaan waraaqaha ahaadaan noo soo wada waan idin soo wadeenaa qosalkiin waa qosalkayaga balanteenu waa naga suuq insha Allah khamiista dambe hadii la haydaahdo waqtiga waqtigiisa aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh way hay waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee iwad shaykada iyadoo aan ogahay caalamka meel walba joogteen kaga mahadcelinayna daawadayaasha hadii sidoo suurta galin todobaadkan aanu jecelna todobaadada soo socda inaanu sheekooyinkeena iyo muqaaladina iyo fariimahaana barnaamijkeena ku soo qaadana hadii ee beedmo waxaan jecelahay guud ahaan inta hirgelisa barnaamijka magacyadooda inaanu xusno iyadoo qaasatan xagga farsamada aan caawa jecelahay in aan ku hormaro waa abdu hakeen alfayg oo caawa farsamada fadhiya cali naajo inasoo meesha ka maqneen madaxa farsamayaqaanada abdalla umar madir iyo waliba aliim oo caawa muudid inaysan u kala xarin waxaa sidoo kale meesha aan ka maqneen aalana li lobi kirin waa farshaxaniisteena weyn ee Soomaaliyeed Aamin Aamir Maxamed iyo gabadhiisa Jiija Aamin Aamir oo iyagu si hagar laanayda barnaamijkeena aalab uga qayb qaata xagga maamulka waa Xamduuni iyo waliba injineer Axmed oo caawa si qas ah aanad nooga ogolaaday inuu isticmaalno muqaalka wanaagsan ee daawateen oo kaga mahadcelinayno aalana barnaamijka si hagar laanad uga qayb qaata iyadoo aan ogahay inaan soo gabagabeynayo ayaan jecelahay bal markaan nimco iyo qofkay jecelshahay inuu mahadceliso waxa amaan gaar ah oo aan marnaba la ilaabi kirin waxa weeyaan gabadhii dooxa hufnayd habboonteeqa aan jecelnahay intaas inaan ku soo gabagabeyno waa baahda barnaamijka waa anigoo maxamed saciid saxaafa xagga daadinta iyo weliba nimca dagan oo in kaga tagaya sida ayo nabadgelyo.